iyo afar yarano xisbiga wadare ka tirsan oo habeen la soo abaabulinaya arumba oran karo waa kulsoonida umada wasiirka wasaaradda hawlaha gudulka iyo guriyeynta ee Soomaaliya Cabdullaahi Abakar Cismaan oo maanta hortigay gudida gaadiidka ee golaha wakiilada waxa uu xisbiga mucaaradka ah ee wadani ku eedeeyay inuu abaabulay dad iska horkeena xukuumadda dhexe iyo sidoo kale dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa sidoo kale wasiir Cabdullaahi Abakar oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in wasaaradda hawlaha gudulka iyo guriyeynta ee Soomaaliland ay suuqa waahena dadku qabsaday kaliya ay ka qabanayso shaqada uu sharciigu ogol yahay waxa kale oo aan wax iska weydiinay masiibada inagu dhacday ee suuqa waahen oo isleenahay waxay noo tahay cibro iyo cashar aan wax ka barano si fiicanna waan iskula fahannay hortu aryaro xisbiga wadani abaabulay oo xumno ka jira shirkooga anigu kuma jawaabi karo laakiin aan waxaan ogahay shaqadani shaqo xukuumadu qabanaysa maaha hadda shaqada dawladda hoose qabanaysana maaha dawladda hoose maaha contractor wasaaraduna maaha contractor inta badan haddaad maqashan dawladdu shaqadeeda koobaad waa shuruucda iyo siyaasadaha iyo habraacyada la diyaariso shaqada cidda qabanaysana process bay maraysaa shaqad baa la samayn doonaa guddida qandaraasyada qaranka loo gudbin doonaa cid bay ku guuleysan doonta process noocaasay maraysaa institution kala duwan baana hawshan qaabilsan in yaroo afar yaran oo xisbiga wadare ka tirsan oo habeen la soo abaabulinaya arrinba odhan karo waa kulsoonida ummadda xilka iyo waajibaadka wasaaraddu wuxuu ku qoran yahay xeer samatuwan 2015 qodobkiisa 43aad iyo xeer seerowan 2018 xeerka kala xadaynta xukuumadda iyo hay'adaha dowladda qodobkiisa 30aad wuxuu noo waajibin maanu qabanaynaa waxaanu noo waajibin qaban mayno qodobka 24aad ee xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka iyo qodobka 19aad ee dastuurka qaranka labadu wuxuu oranayaa dowladaha hoose ama maamulada gobollada iyo degmooyinka waa qayb ka tirsan xukuumadda xukuumadduna waa isku mid waa institution isku mid ah qofka sana mandate buu leeyahay waxaad akhri doontaanun xilalkii waajibaadka wasaaradda iyo dowladda uu iska leeyihiin qofna dhaafi maayo Ibrahim Chokar CBA TV Hargeysa.